maxaa kasoo cosboonaaday shidaalkii soomaalidu ka warsugaysay sanooyinka badan wasiirka wasaaradda macdantae wadankan etoopia injineer haptam utagay hortagay baarlamaanka wadankan etoobiya u jeedinayay warbixinta rubuca koowaad ee waxqabadka wasaaradda ayaa waxau sheegay in shidaalkii gaaska dabiiciga ee deegaanka soomaalidu uu yahay mashruuc dad badan aysaga dambeeyeen rajo badana laga qabay oo la sugaya balse ila haatan aan lagu guuleysan in lasoo saaro shirkad lagu magacaabay petroras oo laga leeyahay dalka malezia ayaa shan iyo toban sano ka hor xaqiijisay in aaga kaalub iyo alila laga helay shidaalka iyo gaaska dabiiciga balse shirkadan ayaa soo saarida gaaska dabiiciga waxay wakhtigaas ka doorbiday inay saamin ku samaysa shidaalka balse markii lacago badan ay ku bixisay ayay isga tegtay iyadowax natiijaa ka keenin sidwasiirkusheegay adana mar kale ayaa shirkad kale oo lagu magacaaba petrotrancoo laga leeyaha dalka shiinaha waxay fasax u qaadatay inay soo saarto gaaska dabiiciga balse markii ay waday maalgelin ku filan iyadana waxaa la boriyey heshiiska kula jirtay dowladda dhexe mar kale ayaa la siiyey shirkad laga leeyahay waddanka shiinaha oo lagu magacaabo booly g cl oo laga leeyahay dalka shiinaha waxaana heshiis ku gashay inay soo saarto gaaska dabiiciga iyadoo sheegtay inay tuumbooyin dhigayso min aagga shadaalka ilaa iyo dekeda jabuuti si loo sifeeyo balse markii dambe waxaa u jeesatay iyaduna inay sahaaminta shidaalka wakhti badan ku bixiso kumana guulaysan inay soo saarto gaaskii dabiiciga shirkaddan ayaa labadii kun iyo siddee yi tobankii waxay shaacisay in deegaanka soomaalidaa ay ka heshay shidaal taasoo keentay in xitaa ra-iisul wasaare abiy axmed uu shacabka etoobiya natiijadaas uga hambaliyey balse shirkaddan oo aan soo saarin shidaalkii ay shacabka u sheegtay ayaa la kansalay heshiiskai ay kula jirtay wasaaradda macdanta wasiirka oo xildhibaanadu weydiiyeen inuu faahfaahiyo heerkau marayo shidaalka la sheegay in la helay ayaa sheegay inaan si saxa lo ogeyn cadadka shidaalka ku jira deegaanka soomaalida gaar ahaan kaaluub iyo alala wasiirka ayaa sheegay inay eegi doonaan faahfaahinta cadadka shidaalka ee shirkadu shaacisay inta uu dhan yahay dhanka kale wasiirka macdanta ayaa waxauu sheegay inay lix bilood ku qaadatay in la qiimeeyo isbixinta ganacsi ee mashruuca shidaalka walaaca iyo xaqiiqooyinka ku gadaaman balse hadda la gebagebeeyey wadahadallo iyo dooda u dhexeeya alaamaha dawliga dowladduna ay jiha u qaadatay in hadda wixii ka dambeeya wixii ku bixbaa ku baxey in lagu wareejiyo shirkad awood leh oo marun rumaysa riyada helitaanka shidaalka iyo gaaska dabiicigaa oo marun laga soo saaro gudaha deegaanka soomaalida comishneerka komishinka anshaxayla dagaalanka musuq ee federaalk samuelrto ayaa sheegay in si la badbaadiyay sideed boqol labaiyo toban milyan oo berr saddexdii bilood ee lasoo dhaafay kuwaaso howlo degdega oo komishinku qaaday lagu badbaadiyey komishneerka ayaa sheegay in musuqu uu yahay khatarta ugu weyn ee qaranka haysata waxa uu sheegay in waaxdu ay marba marka so. da ka dambeyso sii adkaanayso komishneerka ayaa waxauu sheegay in dhibaatooyinka sii huriyey musuqu ina sii xogeystay kamid tahay xilgudasho la-aanta siyaasadeed iyo isla xisaabtanka iyo in kahortaga musuq maasuqu aanu helin mudnaantii loo baahna taasina ay keentay in musuqu meelaha qaarkood uu sii bato waxa uuna sheegay in saddexdii bilood ee lasoo dhaafay dowladdu ay xoogga saartay la dagaalanka musuqa taasina ay keentay in lagu guuleystay in la badbaadiyo sideed boqol iyo labiyo toban milyanoobir waxa uu sheegay sidoo kale in dowlad degaanada iyo maamul magaalooyinka iyadana lagu guuleystay in la badbaadiya maba la soo celeyay dhuldhan hal dhibic sagaal milyan oo kyromitr oo dhula kwasoo hadda ka horsi sharci darro ah loo qaatay waxaa magaalada jiga lagu soo gabagabeeyey shirweynihii waxbarashadaee soddon ii labaad ee ka socday saddexdii maalmood i lasoo dhaafay magaalada jigjiga shirkan oo looga hadlayay dhibaatooyinka gudahaysta waxbarashada wadanka iyo sidii xal waara looga heli lahaa ayaa waxaa lagu dhageystay fikradaha kala duwan ay soo jeedinayeen dadka aqoonta ol waxbarashada goldollooyinka jira dhinacyada adag iyo weliba waxyaabihii <muchayabay> laga bartay dhibaatooyinkii waxbarashada ka jiray sanooyinkii lasoo dhaafay shirkan ayaa markii lasoo gebagabeeyey waxa lagu soo xidaey warmurtiyeed ay soo saareen bahda waxbarashada oo ka kooban koob-iyo toban qodob kaasoo lagu xaqiijinayay ka in dhammaan dhinacyadu ay doorkooda ka qaataan sidii waxbarashada loo tayin lahaa baahaan waxaa laisla soo qaaday waxyaabaha caqabadda u weyn ku a waxbarashada in sida ugu dhaqsiya habada leh xal waar loga gaadho <muchos> wasiirka wasaaradda waxbarashada wadanka etoobia rofesor birhanunaga ayaa waxauu sheegay in dhibaatooyinka waqt xaadirka ka jira dugsiyada ay kamid tahay inaan la helin bugaagta daabaca sidaa darteedna dowladu ay xooga saarayso sidii hal boog iyo hal arday looga dhegi lahaa helitaanka bugaagta daabaca oo imika ay adag tahay in la helo wasiirka ayaa waxauu sheegay in dowla degaanada iyo maamul magaalooyinka looga baahan yahay in bugaagtii lasoo daabacay ee ay baqaarada ku hayaan in sida ugu dhaksiaha badan leh loo qayqaybiyo o o loo gaarsiiyo ardayda dugsiyada warkeenni caawana khiyaaray waa nagayn taasii